waxaan wanaagsan qiyaartina daawanaysa iminka ku soo dhawaada barnaamijkii maalin wanaagsan iyo qodobka ugu horeeya xilbanaan daahir amin cheeso oo isagu ka mid ah xilbanaanada golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa dawladda Kenya ugu baaqay in ay markaas shuruud la'aan ah ay ku sii deeso xanibaadda isarta xawladaha Soomaaliya ee ku yala waddankaasi Kenya labaanka wareysi gaar ah siinayay Carlson TV ayaa waxa uu sheegay in dhibaato weyn ay noqonayso hadii Kenya ay sii wado xanibaadda ay saareyso xawladaha Soomaaliya ee ku yala waddankaasi Kenya xilibaan daahir amin cheeso oo isagu ahay gudoomiyaha ku xigeenka gudiga arimaha gudaha iyo maamul sameynta gobolada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagoo si gaar ah ula hadlay Carlson TV waxa uu sheegay in xayiraadda xawladaha Soomaaliya ee Kenya ay saarta ay tamid dhibaato weyn ku ah shacabka Soomaaliyeed oo dawladda Kenya ugu baaqay in go'aankaasi ay dib uga fiirsato isagoo markaasi sheegay in dhibaato weyn ay soo gaareyso bulsho badan oo Soomaaliya oo ku nool gudaha waddanka Kenya arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa hadda ku maqan dhibaatada ay saameynta iyo dhibaatada ay yeelan kartaa waa caddahay waayo waxaad ogtiin xawladaha waxa ku nool dad maata oo tabar darar oo ahladooda ay wax u soo tuuraan meesha wax loogu soo tuuraa waa meesha ayda waxaa jirta dad ku nool ahladooda oo guryo ijaar degan haddii ay sii xaraato muddo bil ana Kenyana saameynay ku yeelanaysaa Soomaalida degan deegaankaasna saameynay ku yeelanaysaa kaasina daawadal wuxuu ahaa xilbanaan daahir amin cheeso oo isagoo ka mid ah xilbanaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay xanibaadda lagu soo rogay xawaaradaha Soomaaliya ee ku yaala waddanka Kenya dhanka kale tan agaasimaha rugta ganacsiga iyo warshadaha mudane Cabdi Abshir Dhoore oo isagu Muqdisho kula hadlay Carlson TV ayaa waxa uu sheegay in ay keeneen markaasi qalab lagu kontrolayo badeecada dhacday ee ka imaanaysa caalamka taasoo laga soo dejinayo degada caasimadda ee Muqdisho Cabdi Abshir Dhoore agaasimaha rugta ganacsiga iyo warshadaha oo nuwareysi la yelanay ayaa waxa uu sheegay in qalab markaasi casri ah oo lagu talagalay in looga hortago in lagu ogaado badeecada dhacday iyo waliba agabka kale ee dhacday ee la keenay Soomaaliya ay iyagu markaasi keensadeen waxa uu mudanahaasi uu sheegay in qalabkaasi uu ka hortagayo adeeg badan oo markaasi Soomaaliya la iska keen jiray 20 sano ugu dambeeyay taasoo markaasi aanu lahayn date ama markaasi waqti loogu talagalay maanta dadka waxa yaala oo ka shaqeyn doona mar rugood Soomaaliya ku baraarugu doona qalabka lagu kontrolayo waxyaalaha waddanka kale keenay tayada qalabka wixii lagu ilaalinayo oo raashin ka mid yahay oo daawadu ka mid tahay ayaa filayaa inuu waqti aan dheereyn kadib uu holgali doono oo maanta noo rakiban oo dekedis dhex yaala sukumada Soomaaliyeed way ka caafimaad doontaa insha Allah hadday jireen iyo hadaysan jirinba daawo sax aan ahayn iyo raashin maanta waqtigiisa u dhamaaday waddanka la keeno sidaa la socoto ganacsatadu dadkay lamid yihiin qofka haddaan loola imaanin nidaamkii xakameynaya haddaan loola imaanin haddaan loola imaanin la xisaabtanka dhabta ahaa dawad ogtahay oo ilaahay gana abuuray baa inta kutub noo soo diray oo nabi noo soo diray baan agmaraynaa waxa loo sheegay ganacsatadu waa shaqsiyaad kuna dakhladaad bay samayn karaan laakiin la xisaabtan iyo joogid iyo kontrol in xuquuqdoodana la ilaaliyo ayagana la fahamsiiyo agaasimaha rugta ganacsiga iyo warshadaha mudane Cabdi Abshir Dhoore oo nuwareysi la yelanay isla markaana ka hadlayay qalab cusub oo looga hortagayo lagu ogaado badeecada dhacday ayaan intaa kaga gudbaya halkaas aad naga daawanaysaan qiyaari waa TV-ga Carlson iyo barnaamijka xisaabta badnaa ee maalin wanaagsan.